يا قاري رحمن آمين يا إنتشان الشيطان الكريتر آمين يا قالك إيه قرآن في المسيح آمين يا البخلي المنجي يا صلّي على البخلي المبار وأشكو على سيد القرآن يتوسّع سيد القرآن الوحيد يا قالك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا شرفت لي وعني إيه صاحبك عويس بافو ماما وويلا لجوغنا إيه قبر كلا أوالا على سعطه ماما دباتة دكو دعالي محاوة هذا محاوة دعوة كان إيه أنا مطمئن ذكا كلاو أنا ماما قموة ليه عندي شاكبر جيو أنا تبرنا لهين وانا دي سكرين أنا بوصنا هاي سلميل كذا اللي عندي شاكبر لو بقول صدرت بقول خوفك لو إبن على السينا لكن بقول نحيي تري خوف إبن إيسي بقول كم إذا لو ده بقول ما مدان الجدوسي ما مدان أبي سهيل شو دو هاي تمرة أنا ولا عليه أنا شرفت له وأوجي الدين ولا شيء أنا تمرة أو كسبن نوروي نوروي كسبن ما مدان بقول كان دولار وسود ديت هذا نسيده أوجي الدين ما مدان أنا كسلمونا هاي ما مخص لو بقول الدولار الجدوسيني guri la'aan inay ku heesay sheegeen dhibaatadaada maam aad codka kor u qaaday no sheeg bal dhibaatada ugu weyn aad qabto cada ama waxaan oo iyo haatan hooy la'aan ayaydo hooy ma qabo in horteeda iska jooga afaan qof waa wax hadda saka zaman to wax ku tiri karto ma ahi meelayga iska haba haba islaada oo xilana waa ku cunaa hadda ilaahay ma hadis أنا مو هوا أبو هوا إسكت جفنا عدك وتدو وحري أي يا كعابي مام قبل أنا أيه وهاي ويل كان إسكت الجوع أسمع إذا مسؤولة ويل كان أيه يا نو أسمع إذا مسؤولة أيه وهاي تجات كمان النور أيه هوا يمنا مغرب أنا قا أدي ما يندك دقاي ويل كان أدي ما يندك دقاي مجيس عبد الله هي اللي يرا عبد الله يسوده واو إيه ما عمد سيفعن وهذي كرتوا ولا الكي ومعنا وان هذا أنافي وحساس واقف طيب إنده والغو فيق مية حاجي رجعنا لفيق مدة رجعنا حقا وكاركا إيه دد ولا على جرو أو ما عمد عن فيديو جد النور رادي إنده هاي إنتك صوب بحدين إيدك سوق حالها أي أي عفوا السوق حالها دك مدة هلوة يك صوب بحني ما عمد عن دي كر يسون كر يقفتا حيدود نهيد كم مدة واستعجل نربي وحي قفتا اسفيلتو مدة لور سنة إلى سجال سنة لوجي دكوم سعوا بالجورج جرتي حتى أنا حاجة إيروناتي لوجي ده يكون ساعتي حاجة إيروناتي حتى حتى ماشي مرك إماه هيد برسماله يكون إماده يكون ساعتي يعني بحوا يقول ما قفتو مال جد إيش كده ناجي سجدي ولا فجيه بحوا وحي جوكتا ولا على مسلمين تروح يكع السنة
haysa meel oo hadii ilaahay ku idmahayo dhulkaas waa qism lacag badan hadii ay u gadi karaan in meel dajiyaan oo hadii ilaahay ku idmahayo amaarta dhulkaas inta cumrigeeda ka dhibnay ku qaadato gabartaan iyo ayadana gabadhan way waalan tahay muddo dhowr iyo saddex sano ay waaleed waxa waaye ilwa iska riday dabkaas ayadaa isku dhigtay gacmaheeda dabkaas way is gubtay ayadaa la kala celiyaa marmar way is dilay marmar waa carareysaa silsilada lagu hayaa waxa waaye labadan il kamid ahay riday waa dhacday ilaa dhacday hal il bisi wax uga jeedaa isha kale way dhacday alxamdulilahi rabbil caalamiin daawad joogta ay isticmaashaa waxa waaye aniga laftigay neer baan qabaa daawad isticmaalaa joogta cumrigeyga inta ka dhiman maamadan dadkan hadda walaalaheena na soo gaarsiiyey labadaas boqol oo dollar haddii ilaahay idma biilaan uga dhigaynaa maalmaha dabka lagu shida muslimiinta caalamka waxaan ka codsanaynaa labadaas boqol ah hadda muslimiinta caalamka soo dhiibeen waxaan ka codsanaynaa maamadan inaan laga seexan in maarta dhul haddii loo iibin karo loo iibiyo maamada odxaha lugaha ee ka durduraayo oo dacaslacaan ku shaqaysa ma ho ha iyada waaye cunugtaan waalana waa u dheertahay geed yahuud ama uljalow geedka la yidhaha geed yahuud abqay gurtaa haddii ilaahay ku idmahayo qoryay gurtaa marka waxaan rabay warka aan kala helno walaalkii dadaan dhigaysaa maama lacagta qaado lacagtaada qarso gurigeena ma joogna mogtahay lacagtaada xareysa maam xareyso hadda adi lacagtaa adi lagu arko anaa la idhaha lacag keen shaxaad shaxaad keenaa la idhaha marka waxaa qarso waxaan rabaa dadaa idhahay aniga maamadan videogeeda iisoo diray dadkii hadda ani ma aqaano bulsho badanaa igu xiran oo soomaaliyeed oo kheyr jecel oo walaalahooda u dhimriya oo u danqada u xanuunsada ma fahant hooyadan waayeesha dadaa u xanuunsaday video iisoo direen waxay dhaheen videogan qofkaan noo raadi qofkii saxda inuu yahay mise lagu qaraabanayo maamadan videogii waa hadda maamadiyooba oo socotaaba isla joognaa anigoo abahaa iyo abeesbaafow marka waxaan rabnaa dadkii dhahay waxbaan u qabanaynaa hooyadan waa ogaa inay wax u qabanayaan inay wax u qabtaan oo run ahaanta ay u dadaalaan gabdhahaagaa ku jira inta wiilashaadaa ku jiro yaa maxaa ugu baaqay meel walba inaan ka arsaaqdo meel walba maxaa ka codsanay iyo islaalka inay hadday guri idisi karaan waa u jecayaa ka codsana hadday guri idisi karaan xididkan oo wadnaha la sheegaya isagana ma jiraa waa daawaad iska qaataa adiga markaa waxaaba ii daran hoyskaana leeno meelaa jooga haddaad meel cilaad ka joogto hoyskaaba kuu daranba mashrikii kuu yimaadi adiga maslaataad hadda guri la-aanaa tahay adig bulshada soomaaliyeed waxaa u baaqaynaa maamadan guri la-aanta oo hooyadeen camale oo maanta guri la oo gurdada hortiisa seexato macnaha bulshada maasuuqa xoolehee ka imaad durwaaya ka imaaday hadda dadkoo dhan waxaa u baaqaynaa micnaha haddaa aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa maamadan labada boqol aa usoo dirteen aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa laakiin hadda waxaan i codsanaynaa maamadan inaa hooy u samaysiin oo guri a u dhistiin maama waxaan rabnaa anaga lacagta hadda oo labada boqol lacag adiga oo sii la idhahay maaha laakiin anaa waxaa la idhahaa qof dhiban haddaa aragto walaalow qof dhiban haddaa aragto oo sadaqo ku kacdo waxaanoo sii marka anaa qorsheeyo dadkana saasay ugu jeclaadeen waayo hadda aniga ma isnaqaanaa maama ani adi xaaji ani adi aqoonis maa naga dhexayso oo hadda le mo mn ha marka dadka oo lacagaha iisoo dhiibaya saasay igu aamineen ani qofka waxaan fiiri xataa ehel iyo qaraabo dhow haddaan nahay ma qaabilo waxaan qaabilaa qofka dheer oo dhanaanta dhiban aan qaabilaa waayo meeshaan ina adeer iyo ina abti waa wax soomaaliya dilay ma fahanta oo lagu kacal carar iyo qabiil iyo qabyaalad iyo in habirteeya lagu kala orday mogtahay marka an waxaas dhan waa iska ilaaliyaa dadkana saasay igu jeclaadeen igu aamineen marka anigana garabkaagaan taaganna waxaan isku day inaa ugu yaraan marka kale hadda dhiboo ku imaaday marka kale adoo guri lagu dhisaayo insha allah bidnaa kariim maansan waxeeda waxa waaye tusi itaabsi hooyo waayeel ayeeye ah maanta hooyadaa ah ee odax durayso guri la-aan ah qof waalan u joogo wiilkii hadda la socdo macalin dugsiga wax ma haysto walaalaha sharafta le waxaan ku xusinaynaa dadkan annaga ma isku macnaha soomaalinimo la ilaha ilallah muslimnimo maahayna hooyadan ayeyday oo kale waa hooyaday oo kale waaye hadda wax oo dhawaasho oo naga dhexey idinkaa iisoo dirtay anigana sababtiina u raadiyey waxaad ku codsaa cid alle ciddii maamadan daneynaysay ee wax usoo diraysay inay toos ula soo xiriirto ayna soo wacaan aan u aruurino oo guri loo dhiso intaasaa idinku codsanaynaa maansan hadafkeeda waxa waaye in dadka walaalaha la kaalmeeyo
وحاجاتي شقان صدقت وجوجيني نعم دام عندهني ما مدام أو كلمان تهدي شقان الجوجي لا لبضان بقول ميسن هيلي لهن مركز شقان ويسعونه إلا عنا معناه أو الأولتيم اللي سلجار ويسعونه إذا كأنت قعنتين وح كجرو إلهين وبركينا ما مام مالك إله وكو بركينا صدقت مالك بركيسة إمنا خصيصه الله يدمر والله عندك رزقك آمين وأنا رزق حاسس كينا حاب أقول الله قدر آمين لا يسأل كبرنا آمين إنت إنت أنا أفي مسامع إنت أصلًا من هذا السوق عالي أو نخنة وان وان قعدت لي يا ولي وقاري هاي مام خير يا هاي ولا لا شرفت لو حنو بلن يا مامنا إلى الصعابي أني ولا كي أبي سبافو إنت برنامج من اللي ما أقول بدون حد لأن هاي نبتدي اليوم.